safiirkii dowladda Mareykanka u fadhiyey dalka Soomaaliya intii u dhaxaysay sanadihii 2016 ilaa 2017 Ambassador Stephen ayaa dowladdiisa u soo jeedin in qunsuliyad ka furato Somaliland. Ambassador Stephen oo qoraal dheer ka qoray iyo waxa kale oo dowladdiisa u soo jeedin in Midowga Afrika kala shaqeeyo sidii loo dhisi lahaa niqaamka Soomaaliland iyo in madaxweynaha xiga farmaajo ee Soomaaliya uu sameeyo wadahadal midho dhal ah oo la yeesho Somaliland. Ambassador Stephen oo arrimahaasi ka hadlayay waxa uu yidhi masaafada iyo inay ka fog tahay Muqdisho Mareykanku waa inuu Soomaaliland ka samaysato qunsuliyad si uu caawiso muwaadiniinteeda Mareykanka ganacsiyan la dhiso xiriirka. Safiirku waxa kale uu sheegay waa inay sidoo kale kala shaqeeyaan midooda iyo dhinacyada kaleba in la xaliyo meeqaamka Soomaaliland, iyadoo madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya madaxweynaha kan xiga lagu dhiirigelinayo inuu sameeyo wadahadal degdeg oo micno leh. Waxaan intaasi ku daray oo ka hadlay deganaanshaha Soomaaliland iyo halka ku taala gaar ahaan dekedda Berbera waxay Mareykanka siin kartaa xulashooyinka istaraatiijiyadeed ee faa'iido leh, laakiin waa haddii ay Soomaaliland yeelato sharci caalami lagu wada xaajo nidaamyada heshiisyada, ayuu yiri safiirkii hore ee Soomaaliya. Thank you.